lix bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kariya qoorqoor uu ka dhagax dhigay halkan waddada isku xirta garoonka diyaaradaha oshaka airobor iyo magaalada gaalkacyo. wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug oo ay wehelinayaan maamulka gobolka mudugkan degmada gaalkacyo ayaa si rasmi ah xariga uga jaray, taasoo ah 9 kilomitir. dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya dowlad goboleedka galmudug, dowladda federaalka ee soomaaliya, iyo midowga yurub oo ah dowladda ay dhaqaalaha bixinaysa waddadan ayaa waxaa si wada jira xariga uga jaray wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee soomaaliya sarreeye guuto bashiir maxamed jaamac bashiir goobe, xirsi aadan rooble wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudug axmed dhiblaawo casir. ugu horreyn munaasabadda xarajarka waddadan waxaa ka hadlay kusimaha duqa degmada gaalkacyo ahna maayar ku-xigeenka degmada injineer maxamed cabdicilmi. kaan sharafta leh aad ka soo qayb gasheen, waxaa maanta si weyn aanu u maamuusaynaa waddadii halkan lagu xarig jaray. mudane wasiir iyo wafdigiina sharafta leh ku soo dhowaada xarigjarka iyo quruxda meeshan maanta ka muuqata iyo maalintii la dhagax dhigahayey siday ahayd. waxaan rajaynahay haddii ilaahay idmo farrinta iyadu maanta tahay haddaan nahay degmada gaalkacyo inaanu haddii ilaahay idmo sannadka inta ka dhiman xarigjar labaad aan u laabanno ah iyadoo laami ah. farrintaasna waxaan jecelnahay inaad naga qaadaan midowga yurub oo barnaamijkan fankaysa bixinahayey. waxaanu leenahay maanta halka uu joogo waxa weeye bayskii koowaad, waxaan u baahannahay bayskii labaad. haddaanu nahay degmada gaalkacyo iyo bulshadeedana waxaanu qaadanaynaa kaalinteenna nooga aadan inaanu contribution ku darsanno haddii ilaahay idmo nolona howlgalo inta ay dhaqan tahay ee waddadan jayga ahay inaanu laami ka dhigno baan hamigeennu yahay. si wada jira iyaguna waxaa warbaahinta ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, xirsi aadan rooble wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudug axmed dhiblaawo casir, iyo guddoomiyaha gobolka mudug galmudug cabdiraxmaan cali diri isxal. salaan, waxaa ilaahay mahadi ah inaan maanta u taagannahay waddada isku xirta magaalada gaalkacyo iyo ayroboorka oshaka oo dhismaheeda muddo dheer laga soo shaqaynayay, maantana ay taagan tahay xagjarkeedii waddadii oo jaay la saaray sugaysana in laamiga lagu xajiyo. insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maraan dheerayn inaan sidoo kale waddadoo laamiga aragno dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan gaalkacyo iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee ku dhashay gobolka mudug gaar ahaan degmada gaalkacyo waxaa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan. runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan taagannahay meeshii aan taagnayn bishii Juulaay lix bilood ka hor oo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor uu dhagax dhigay waddadan 9 kilomitir ee isku xiraysa magaalada gaalkacyo oo magaalo mugweyn ah iyo aylaboorka ugu weyn gobolka mudug oo ah aylaboorkan ushaako. runtii waddadani waxay leedahay istaraatiijiyado gaar ah, waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah. markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xirayso, runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim, sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wejiga koowaad la saaro jaay oo maanta aan u taagannahay xiligjarkiisa iyo lixda bilood soo socota sidoo kale in lagu daro laami oo maanta halkan fursada weyn ay noo tahay. waan warbixin kaa siino degmada gaalkacyo iyo heer gobol, maadaama aan degmada hadda taaganahay. degmadu ma aha gobolka mudug, wuxuu u baahan yahay wadooyin badan oo runtii aysan gaarsiin karin deeqaha la siiya, aysan baabuurtu gaarsiin karin, oo burbursan oo magaalooyin badan ah, gaar ahaan degmada gaalkacyo waxa loo samayn doonaa toonbalaan. sarreeye guuto bashiir maxamed jaamac bashiir goobe, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee soomaaliya oo isaguna ka hadlay gunaanadkii xarigjarka, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii waddadan loo saari lahaa laami. aan dariiqi aynu rabnay maaha, suusaas maa macnuhu. waxaanu abiil u dareynaa midowga yurub iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan kii horay fuliyeen iyo deeqdoodii oo arkaan maanta deeq bixiye, muxuu ahaa canshuur bixiyayaashoodu lacagtii ay bixiyeen inaan god lagu ridin, inaan jeeb qof shaqsiya lagu ridin, hase yeeshee bulshadii reer gaalkacyo iyo reer mudug iyo reer galmudug guud ahaan ay ugu talagaleen in loogu qabtay adeeggii ay ugu talagaleen.
وحن مركع عصرينا ما دام دولة الجلمدو يرهر مدوكبة يرهر قالك عيو أي أمانة دي العليان أبيل واحد هكذا نقدرينا إن سيدا قد نخصها ببضان وقبل وضو وطشي إلا بعد وهو ده دانو إني اللعام فوسو إنت أصداني راهدو ولي إنا قعنت حورسة تكليوة لقفي عيني سيدو قدومي هو الشاقي إن دقمدو قيبك قادتو إن قبركو قيبك قادتو إن دولة الجلمدو قيبك قادتو وحن كرو كو نوحنوحنايا كوي تمن كرسي بها كان تعالى سو ماها كوي تمن كرسي مركا ويرتاي لبا الى ما تنقف اي وح كبدن ايا اترتمايا انت اللي يمادو حلقا هادلو قفك سو مشرعة او قالك عيه ربا انو كرسي كيرو هدو ام هيهل ام هو يسو ديگان كسي ما محوكا سو دوني او انو سكسر حدوسا محوها رقالك عيه هين وحان عصانينا ونقول لهم هرموت كانوا قلنا إن مشرحين تهال كان قال كي كراس كربته إن لقبنا بكونتربوشن لعجها يبين دور إنه كدران ودد عن اسمه هذا لا ميجا محمد عبد الله سيدي وربه أنت درسا قال كعيو